qaar kamida dadka ka soo jeeda beelaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay caasimadda ayaa dalbaday in ay cadaalad u helaan dad ay sheegeen in lagu laayay degmada Diinsoor 1 Abril sanadkii 2020. Madasha cadaaladda lagu raadinayo dadkan oo ay soo qaban qaabiyeen qurbo joogta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beesha Dabare ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiin wax garad dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka madasha ka hadlay oo dhamaantood ehel ah dadka geeriyooday ee cadaaladda loo raadinayo ayaa dalbaday in tirka la geeyo dad ay sheegeen in ay u xiran yihiin dadkii lagu laayay degmada Diinsoor ee gobolka Baye kuwaasi oo ilaayay iminka aan wax maxkamada la soo taagin meesha imaha qoraya boor تتوقف عقوبيا كودي أبريل طبعاً طبعاً ماشي لذلك دين صورة لنا ماشي ما نو يجي سيدتك ما قلب سيدن ديالوك جرانا أي شاكر سو أيش حقيقة دي اسك فرود دمرك ذلك إسو مرا دولة مالك سو يأدوني سو يبقى غنعك سو ويديان ودين صور مالا دي لغتنا ماشي مالا تي لغتنا ماشي إلا عبتنو ay ka hadlay hal qof dabar ay oo yara idinmadu ay siyaasi ha naqada ama walgarad ha naqada ama oo dhaqamad ha naqada ka hadlay male maamuloli system malihi ee kala dambeyn wadanka jarma meenu maxkamada shway dadkay walaalyaalaki meeshay oday 80 jir oo onkan kuwiin haaji eedan ma deesal er meega soo na jir haaji eedan ma dee hada meel ay geesay ilaahay seen ka dhaarsay oromo wadan xumo wadan weerar ma agoon odi mana artay macruuf faysal ka soo guraakas amara tukaankas gudaakas la yigeysi sababtan u yigeysi ma ay meeka dhamidi in la warshado way maliha maamulka Koonfur Galbeed ay madaxweyne ka ayaa Cabdi Asiis subadal iska heshid on hadafkana oo jeedkana ma ayaa dadkay walaalyaal ka noo ayaa laga dhamaashay Diinsoor in xaqooq soo helaan diyaar garow hadii cadaalad la waayo dawladda Koonfur Galbeed iyo markaas maamul inta markaas ay qusaasta cadaalad la waayo balanteen waa dagaal yelan darmadu ismaqal haysan meeshay muhiimad uu saansuruni cadaalad raadino iyo iska xir yelan darmadu qonal yar ahaan am dheer oo isree gelin qolna kal jabsan ilaahay hanaga kursa saadadaalni dadal badan oo ahaan kara si wana in kabaan hadan in markaas ay la wajibaarno ee diido sun rajaasna waana kara jibin insha Allah taala hadii ilaahay raali ka naqada rajadana sun rumaa hadii ilaahay diina cadaalad aan la waayo waayno dagaal Somali gelanu maamul oo kale seen hadii uu tirishaaga maamul ko dhuu ko kiyara maamul ko no dhuu oo tirishaaga she maamul ko le iyo qadara oo tan ka dhigaya dadu ma nadeel sho kiyara waan way dabar inay shamale kala taablo fe dabar oo inuu heesha yaa dadu ma shaqa shi reja ki hor gudidi ki haa ki gudidi ki haa ki suu shi waxa la dadu rogini oo ma suu leen in musulmaan taa turmo oo dabar ka kaskaana dabar dad la amaak dhalinyaro la amaak odaya la amaak en balan la amaak kulla ka soo luun rugo laakiin meewana kixishaadkani xishaadkani meewana qofka bini'aadanka mar walba tiisa laga badbadas marka dam saashah marka dhalinyaranaw saashahan sidii hore ma laag dabar insha Allah messiin ka baaqaa inay diyaar annagana wali cadaal hadii cadaalad helna oo cadaaladda maxkamadda la wado cadaaladda si rasmi ah akta loon fulisna dadka ka walaalyaalkana daraso agna amaano sanaga helaan unoon amaano sagaan hadii ilaahay
ugu dambeyntii xilibaan hore deeqo xuseen oo gabagabadii kulanka ka hadashay ayaa ku baaqday in cadaalad degdeg ah loo helo dadkii lagu laayay degmada Diinsoor ee gobolka Bakool mas'uul iyo waxaanaha shacab shacabka qofkii qof dilo in loo dilo waa sax laakiin mas'uul ahaan waxaan ku hadlayaa xuquuqda aan leenahay reer dabar hadana hanoola dhiciyo diiniyan qofki qof dilo waa in loo dilo madax ayaa leenahay aniga kursiga aan ku fadhiyo xilwaanka aan ka ahaa iyo xilwaana kale hadda ma tilayaan ku fadhiyaan oo reer dabar madaxdooda waxaan ka codsanayaa sida geelina madaxdooda ay ugu taagan tahay reer dabar madaxdooda inay u istaagaan ugaaska adeerkayga ah inkastoo magaciisa afkayga inuu Soomaali jecleen oo waalidkayga uu yahay laakiin xaq waa lagama seexdaan markasta xaq waa loo baahan yahay adeer xaqiina noo dhici dabar xaqiis u dhici gabdhaha dabar la dhibaatay xaqooda u dhici ragana gala dil xaqooda u dhici cadaaladan u baahanna reer dabar hadana cadaalad waa in nala siiyaan حسن كافي حاج محمد شبيلة تي في مقدشو.